مرشح عبد الرحمن احمد شامع عماله شناله او كميدا مرشحين تحسبه وضاني او ترتمي دونا قولها ديگان كدقمد عيري قابو غارهان بيشنالي يا احمد بادق بريق هايي يبهينا سمتر ايامان تي مناسبات قد شرفه تيل مرتسور وقبطي قدوم يا حسبه وضاني او قبل كستناق يوييل كي وحقرت كبيش يسا وحانو غرين بهالكاسي كادلي مرشح عماله شناله او مهد عليي بادق صوحو لي يولي بحبنه بيش يسا يو تناسلي وقد شرف انو سميني انتي انتي هاوش اي سعوتي انتي لا شقي سي ان هلك وحا فديا رغ ايغو اي تناسلي ان او ايغونا ان اد اي ادغو مهدنقيو وحا كلو فديا هلكن ان دي قريش با وحبي كلا ابتسن جيرتي وحا وي قولدي ان اسكو ابتسيا هين مركا ان لبدي بادينا هلكن ان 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 وا كو دييين اي قولدي ابتيداي مركا اد اي اد هورتو واد مهدسنتين ان مركا لبادنا وحانو مهدنقيا حسبي وداني مدحوينه عبد الرحمن عيرو een aniga madaxweynu noo yahay een marka labaad waxaan kala ugu mahadnaqayaa maadaama gudoomiye fiican noo soo magacaabay oo gudoomiye een reer ceer gaabo kale yaqaana oo ah boqor een beelaha ceer gaabo oo dhan matala marka een idinkuna inta ka soo qada sharafta ka soo qabashay aad baad u mahadsan tihiin waxa iyaguna dhankooda halkaas ka hadlay maayirka magaalada Jiidal Ciigaal Maxamed Hirsi iyo maayirka magaalada Biyo Guduud Haaji Maxamuud Askari iyo waxgaradka aqoonyahanka beesha murashaxaasi soo xulatay oo tilmaamay sida ay isugu raacsan yihiin murashaxnimada Camaale Janaale halkan maanta waxa qadashay noogu sameeyay Cabdiraxmaan Axmed Jaamac baa noogu sameeyay waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow guul baan ku rajaynaynaa inaad soo baxdo xildhibaanada gobolka degmada Ceer Gaabo ka noqoto markaan halkaaga yar ku sii durkana xildhibaanka dacalka maan la soo qaban gudoomiye waanu soo xulnay musharax Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo ah musharax aanu beesha baadhiga iyaga been been sabatar barriga aanu u soo xulanay inuu musharax nooga yahay xisbiga wadani golaha deegaanka ee Ceer Gaabo wuuna ku filan yahay booska aanu soo idmanay insha Allahu Taala deegaankan iskama aanu soo saarine waa nin aanu kalsooni weyn ku qabno oo aanu soo xulay deegaanka inuu wax weyn u tari karo dalkana wax weyn ka qaban doono murashaxayaga Cabdiraxmaan Jaamac aanu soo xulnay waanu soo xulnay waanu insha Allah garab siinayna musharax waa soo dhaweynayna Biro Axmed Jaamac dirif waa soo dhaweynayna anagu waa naqaanaa in aanu naqaan weeye nin wax qaban kara weeye in mutaalima weyna muddo badan xisbiga ka soo wada shaqeynay wadani buu ahaa waa nin aad iyo aad ugu qalma xildhibaanimada maanta reerku u keenay ugu dambeyntiina waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Boqor Faisal Cismaan Baraag oo halkaas ka cadeeyay in xisbigiisu si rasmi ah u qaatay murashaxa Camaale Janaale Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Dirir oo loo garanayo Camaale Janaale oo u taagan inuu u tartamo golaha deegaanka murashaxa taasoo isugu jirta qada sharaf iyo dhoolatus uu natusayo inaanu ahayn nin cidla gudaya ama keligii wax fool eriyaya ee uu wato baadhigiisii iyo garabkiisii kale uu ka soo jeeday labadaba way fiican tahay qofka tartamaya inay dadkiisu soo xulaan way fiican tahay dadka inuu tuso inaanu cidla gudayn sidaa uu noo tusay iyo sida dunidu noo aragto labadaba waa u soo dhaweynay cid kasta ee khusaysana waxaan leenahay Camaale keligii ma socda bahdiisii iyo beeshiisii buu wataa هلا سودا ويو هانا لا شغيو كحسبي هانا وسودا وينينا ويون الشيخ احمد ستار تي في وقال داير قابو